madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna ku simaha madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Cabdillaah Ismaaciil Seelici ayaa hirti hore saaka kormeer shaqo ku soo maray qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha qaranka iyo hay'adaha madaxa banaan ee dawladda wuxuuna u kurgalay hanaanka ay shaqadu u socoto kormeerkani kadiska oo ku simaha madaxweynuhu ku soo maray qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha kala duwan ee qaranka iyo hay'adaha madaxa banaan oo ujeedadiisu tahay inuu u kurgalo hanaanka sheekada xarumaha suuga adeega shacabka ayuu ku soo daraaseeyay habka shaqadu socoto isagoo masuuliyiinta kala duwan ee xarumahaasi ka dhageysteen warbixin la xiriirta hanaanka shaqada dhammaan xafiisyada kala duwan ee xarumaha madaxweynaha ku xigeenka booqashada oo saaka ku maray ayuu midmud u galay markay kormeerkaasi soo dhamaaday waxa warbaahinta uga warbixiyay afayeenka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac isagoo ka hadlay kormeerkaasi kadiska madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland aanu ku simaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdillaah Ismaaciil Seelici uu ku maraayay xarumaha kala duwan ee wasaaradaha iyo sidoo kale hay'adaha madaxa banaan ee qaranka. Ismaaciil Raxiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Maanta maalin khamiisa kursimaha madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ahna madaxweyne ku xigeenka dalka mudane Cabdiraxmaan Cabdillaah Ismaaciil Seelici ayaa saaka subaxii hore kormeer kadiisa ku soo maray qaybo ka mid ah wasaaradaha dalka, kuwaas way ka mid ahaayeen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasaaradda boosaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, iyo wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka. Madaxweyne kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenku wuxuu kormeerkiisan kadiska ahay uu ku saabsanaa inuu u kuurgalo shaqooyinka ka soconaya wasaaradaha iyo adeega ay qaranka siinayaan howlwadeenada wasaaradaha ku sugnaa. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku kula kulmay dhammaanba wasaaradaha uu soo maray, mas-uuliyiinta wasaaradaha, wasiirada qaarkood, wasiir ku-xigeenada, agaasimiyaasha guud iyo guud ahaanba howlwadeenada u adeegaya qarankan ee sida joogtada ay maalinlaha ugu shaqeeya. Wuxuu madaxweyne ku-xigeenku midmid u booqanayay qaybaha kala duwan ay wasaaradahaasi ka kooban yihiin, wuxuuna indhaindhaynayay xafiisyada kala duwan ee wasaaradahaasi, mid kastana waxa ku soo dhoweynayay mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo howlwadeenada. Arrintani waxay muujinaysaa oo ka turjumaysaa sida hagar la'aanta ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdillaah Ismaaciil Seelici ay qarankooda ugu hagar baxayaan in dadkan iyo dalkan ay mas-uulka ka yihiin loo fidiyo lana gaadhsiiyo horumarka iyo ballanqaadyadii barnaamij siyaasadeed ka xisbiga kulmiye. Iminka aan ku suganahay wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka oo weli ku guda jiro madaxweyne ku-xigeenkaana kusimaha madaxweynuhu kormeerkiisaasi waxaa si habsami uga socota shaqo maalmeedkii wasaaradda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Xamse Jaamac Xuseen Xamse, Star TV, Hargeysa.